sida lagu daabacay wargeyska washington post qaramada midoobey ayaa sheegatay in maamulka falastiin uu ka shaqeynaya aqoonsiga caalamiga ee dowlad falastiin iyagoo ka codsooday golaha maanka inuu dib u eego codsigooda ku aadan xubnimada buuxda ee qaramada midoobey taasi oo gulo isku raacay ilnaansixiya bishan cergiga falastiiniyiinta ee qaramada midoobey riyaad mansuuri ayaa muujiyey <rôlepot> sida uu rajaynayay in golaha ammaanku uu meel mariya waxa uu u baahan yahay heshiiska caalamiga ee xalka <s> labada dal labiiyo toban sanno kadib meeqaamkeedu oo u baddasha xaalad goobjooga maamulka falastiiniyiinta ayaa bishii sebteembar ee sanadkii labadii kun iyo koob iyo tobankii dalbaday inay si buuxda uga mid noqdaan qaramada midoobey balse golaha ammaanka marnaba uma codayn sababtooa mareykanka ayaa sheegay inuu diidi doono qaraar kasto lagu aqoonsanayo dowlad falastiin a si kastaba haateen noofembar labadii kun iyo labiya tobankii golaha guud ee qaramada midoobay ayaa u codeeyey in loo aqoonsado falastiin waddan aan xubin ka ahayn goobjoogayaasha sida fitnaanka taasi oo u oggolaaneysa falastiiniyiinta inay ka qayb galaan fadhiyada qaramada midoobey iyagoo aanu codaynaynin qaraarada sidoo kalena waxay siiyeen xaqa ay ugu biirayaan ururada kale ee caalamiga maamulka falastiiniyiinta ayaa labadii abril ay ahayd kadib markii ay si rasmiya u gudbiyeen codsi ah in dib loo firo codsigoodii ay soo gudbiyeen kkaasi oo ah inay falastiin u qalanto xubinnimo buuxda gudbinta codsiga haddii ay ansixiyaan guddiga waxay u baahan tahay in la ansixiyo sagaal xubnood oo golaha ammaanka iyadoo aan lahayn awooddiidmaa waxaana ay u guuraysaa golaha loo dhan yahay oo ka kooban qae xubnood taasi oo loo baahan yahay laba xubnood oo aqalibiyada edhankooda dowladaha ruushka iyo shiinaha ayaa hore uga dhawaajiyay inay aqoonsan yihiin dowlada falastiin iyadoona ay faransiiska iyo ingiriis <muchas> ku bedeleen mowqafkooda muddo kadib waxaana ay labaduba ka sheegeen inay suuragaltahay in la taageero codsiga maamulka falastiin balse isticmaalka mareykanka ee diidmada qayaxayn ayaa ilaa hadda ah caqabadda keliya ee dhabte hadhay mowqafka washington ayaa ah in la helo xal labada dawladood ah sida uu wargeysku sheegay waxaana uu maraykanku ku baaqaya in qadiyadda falastiin lagu dhameeya wada xaajood toos ah jadwalka lagu dhisayo dowlad falastiin maadaamaoo ay muddo dheer ilaalinaysay in xubinimadu ay ka timaado keliya kadib markii heshiis nabadeed oo laga wada xaajooday ay gaadhaan israa'iiliyiinta iyo falastiiniyiintu wargeyska ayaa tilmaamay in boqol iyo afartan dal oo ka mid a qoyosagaashaniyo saddexda wadan ee xubnaha ka ah qaramada midoobay ay aqoonsan yihiin dowladda falastiin tan iyo sanadkii kun sagaalbqol yosideed iyo sideetankii madaxda dalalka sbain eirland malta iyo salvonia ayaa bayaan ay si wadajir ah u soo saareen ku sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii ay u aqoonsan lahaayeen dowlada falastiiniyiinta marka ay xaaladuhu noqdaan kuwa ku habboon dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ausraeeliya ayaa yidhi beesha caalamku hadda waxay eegaysaa arinta dowlad goboleedka falastiin si ay u dhisto dardergelinta xal laba dowladooda waxaana uu sheegay in kabedelka xubin kormeera a oo loo bedelo xubin buuxda oo ka tirsan qaramada midoobey ay keliya guul astaan u tahay maamulka falastiin xilli ay israa'iil sii haysato gacan kuhaynta daanta galbeed ee qise iyo bariga qudus oo iyadu gacanta ku haysola jaanqaad shirkada talesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeega intrnetkr kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarla'ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqodlanagala so